بيجي قطو في هذا ورمبان وستة وذنتو ضاهدة وحشة. برنامجك التاريخ ضد الكيتر تكر رمضان أوي شبكة دور باهنتا كل ميو غبت دقموين كقبل كبنادر أيا وحوسو قاري قبقبذي سارة قلبات وريقي سكوباد tartanka xalay waxaa isku arkay degmooyinka kala hadayni ilay hilwa oo ka qayb ah group ugu dambeeyay D wareegisa koobay sarigisa labaad shirkada duulimaadada diyaaradaha ee hal airlines ayaa tartankan taabagelinaysa iyadoo dubdhaxadi uu yihiin tabintiisa radio kulmiye asal 24 arka su'aalaha lagu tartamaynay soo diyaariyeen dugsiyada banaadirson tartanka oo galay habeenkiisii 15aad ayaa waxaa labada degmey xalay isku arkay soo bandhigeen ciyaar aad u adag diyaar garoon uu ka muuqday degmooyinka hilwa iyo dayniile degmooyinka waxay xaq u leeyihiin in la weydiiyo todoba su'aal waa kan Cabdiweli Abubakar oo ka mid ah gudiga tartanka oo ku dhawaaqay natiijada ay la kelimaadeen labada degmo iyo degmada ay guusha raacday tartanka badan caa wuxuu halkan ku dhaxmaray degmooyinka hilwa iyo Kaaran oo ka wada tirsan group D degmada hilwa ayaa su'aalaha lagu bilaabay qaybta hore todoba su'aal ayaa la weydiiyay todoba su'aal ee degmada hilwa la weydiiyay afar kamid ayay si saxan u garatay wax ka faa'iideysan ma aysan helin waxay arusatay dibac gaaray 8 dibcood degmada Dayniile ayaa waxa la weydiiyay todoba su'aal ee degmada Dayniile la weydiiyay shan kamid ayay si saxan u garatay hal su'aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Hilwana way ka faa'iideysatay ayadana waxay qaadatay dibac gaaray 12 dibcood tartankeena caa wuxuu ku soo gabagabayaa ama ku dhamaanaya degmada Dayniile oo leh 8 dibcood degmada Dayniile oo leh 12 dibcood iyo degmada Hilwa oo leh 8 dibcood degmooyinka Kaaraan iyo Xamar Jajab ayaa caa wala filaya inay isku arkaan kulanka ugu dambeeyay sara galabaad wareegiisa koobaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.